kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba oo aad joogtaan ku soo dhawaada qayb kale oo ka mid ah barnaamijyada aynu diradda ku saarno dagaalka soconaya ee u dhexeeya dhinacyada iska cabinta falastiiniyiinta iyo ciidanka gumaystaha israa'eil waxaan qaybtan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay waa maxay sababta keentay in lubnaan dowladdu ay ku dhawaaqdo inaanay dagaalka qayb ka noqonaynin iyadao oo dhinacyada xisbullan <imitation> ah e maanta gantaalle ay ku weerareen taangiyo dagaal oo ay lahaayeen ciidanka israa'eil maxaa soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay waa maxay hadallada adag ee la jeediyey khubarada dhanka militariga waxa ay leeyihiin dagaalyahanada kooxaha iska cabiinta waxay wajahayaa gulufkii colaadeed ee ugu weynaa tan iyo sanadkii kun sagaa boqolixdan iyo toddobadii ciidankii lagu jibiyey dowladda masar ayaana israaeil ay soo dhoobtay mariyka ghaza macluumaad gaar ahaaneed ayaan arrintaa idinkaga hayaa waxaa kaloo an kula wadaagi doonaa xaalada guudda ee magaalada cisbitaallada xaaladaha ay wajahayaan maxay kamiista la kulmi karayaan dadka shacabka ah waa maxay digniinta ay soo saarayaan mas-uuliyiinta adeega isgaasiinta qodobo kale ayaa raaci doona soo dhawaada mar kale ka mid noqon saaxiibadeenna aad baad umahadsan tahay xarunta mrwertilt center waxaa loo aqoonsaday xarunta ugu wanaagsan ee dawaysa cudurrada keena dhalmola-aanta ragga iyo dumarka bqrcnr muqdisho tax haddii aan ku hormarno ururka laankayrtacas waxay ku dhawaaqeen keliya toddoba gaari oo ah nooca ambalaska ama gurmadka deg dega ina waqtixaadirkana ka shaqaynayaan guud ahaan marinka kaza todobadaasi gaari ayaana la doonayaa inay soo daabulaan dhaawacyada lana gaarsiiyo xarumaha caafimaadka oo xitaa adeegyo caafimaad oo dhamaytiran aysan kaga soo horeynin dadka dhaawacyada ay soo gaaraan maxaayey isbitaalada qaar way xirmeen sidaan arki doono kuwana iyaaaa aywajahayaanta meelihii biyaha ay ku keysanayeen ayaa xarumaha qaarkii la duqeeyey oo biyola-aan ayay wajahayaan cisbitaalada qaarna macluul inay kadilaacdo ayaa laga digayaa madaxweynaha dowladda turkiga erdogan markii uu ku laabtay magaalada ankara ee caasimadda dalka turkiga waxa uu yihi waa in la ogaadaa khaza waa dhulka shacabka falastiiniyiinta washingtonna waa inay taasi ay aqbashaa waxa uu yidhi erdogan marnaba ma ogolaan doono in maraykanka uu arintaasi maanka uu ku hayo kana dhigo falastiin ama marinka khaza meel ka mid ah isral jo biden ayuu sheegay in arimahaasi uu kala shaqaynaya maamulka israel si ay degaameyn a kaga sameeyaan marinka kaza waxaan arkaya mid kamid ah e, wasiirada israel oo ku baaqayaba in marinka khaza marka gacanta lagu dhigo gebi ahaanba e, degaameyn lagu bilaabo lana dejiyo dadka israiliyiinta ninka sidaasii yihina waa ninka xagjirka ah ee wasiirka amniga qaranka israel itiman bingever oo dhowr jeer xitaa tagay agagaarka masaajidka laksa wuxuu ku baaqay in dib loo qabsado marinka kaza islamarka la qabtana degaameyn laga sameeyo isaga oo ka dalbaday benyamin netanyahu inay reer galbeedka ku taageeraan inaan laga soo laaban marinka kaza oo dagaalo adag ay ka dhacayaan dhinaca kale qabiirada dhanka militariga waxay leeyihiin dagaalyahnada iskacabinta وحي وجهه يان يعني عيدا أوليك ما مدك اللي جو جبيه الدولة دا مصر سنة كي كنسا بقول لحدا نياته دا بادي قبير كدين عمي اللي جنرال فايس الدويري عيا إساغ الله اللي يا تلفشن كالجزيرة وحو شيقي إن اسرائيل كو قصبناتي إن مرين كي قزة إي جيسو عيدا لامي ده. kuwii jibiyey ciidamadii masaarida sanadkii gaar ahaan bishii juun sidoo kalena wuxuu sheegay in daanta galbeed ciidanka kusugan ay ka badan yihiin kuwii horay ugu sugnaan jiray sababto halkaasina in a kale oo dagaal noqoto ayaa laga baqaya fs aldaweyre waxauu yidhi kooxaha wax iskacaabinta waxay ku jiraan iska horimaad lagu tilmaami karaya mid wanaagsan kana wanaagsan heerkii la filaya maadaama kudhawaad uiaa kunoo askari ay la dagaalamayaan wuxuu yidhi saddex ilaa iyo shan guuta inta udhexaysa ayaa la geeyey ee furmaha hore ee dagaalka ciidamada iska cabinta iyagoo dhulka kasoo baxaya qaarkoodna ku jira dhismayaasha burburo ayuu sheegay in ay iska caabinayaan oo ay ka hortegayaan in ciidamada israiil ay isku ballaariyaan saldhigyo ama magaalooyin xaafado dhowr ah oo ka tirsan marinka khaza قبير كدين عمي لترغى وحو تلمامية ان اسكعابنتو اي وجهه يان تريضي او قبض نيد اي تانقية ضد غال ايوهوبكا عسرقة لكن وحو تلمامي ان ايوهو ايهن قوى اوطاو برا سيدالا اوطاو برا اذا ماذا اسرائيل

dhinaca kale mas-uuliyiinta isgaarsiintaa ee marinka kaza ayaa shaaca ka qaadaya in adeega isgaarsiinta iyo internet-ka gebi ahaanba uu xirmayo maalinta kamiista ee soo socota wixii ka dambeeya guud ahaan marinka kaza wasiirka isgaarsiinta ee falastiiniyiinta ayaa sidaasi u sheegay telefishinka al-jaziira waxaana uu yihi adeega isgaarsiineed iyo midka internet gebi ahaanba uu xirmi doona maalinta kamiista marka la gaaro sababo la xiriira duqaymaha is-dabajooga ah ee ka dhacaya marinka gaza oo ciidamada gumaystaha ay geysanayaan taasina waxay keeni doontabuu yihi in la qariyo dadka shacabka ah waxyeelada soo gaaraysa sidoo kalena la isku dayo adeega internet marka uu daaada ka baxo in xasuuqa marinka aza lasii labajibaaro sidookalewusheega ntaadu adkyndoonto in irir asameeyaan ehlada dadka kusugan marinka az iy uwa ka maan iy sidoo kale laamaha caafimaadka ee ka holgalayamarinkaaz sid hadadhiga waxyaabaha kale e soo kordhay saacdihii lasoo dhaafay waxaa kamida in mas-uuliyiinta isbitaalka asifa asaaca kaaadeen xaaadu i agsii adkanso agaasimahagadiidka ambalask e marinka aza dhinaa kala wayii waaa qarkausaaranahay iidhhk aragxaalad macluul a o aad udaran tai wanonsyariintdaugu dabysdiray dalaa gobka miy ciidamada israeil ayaa sheegay in ay bartilmaameysadeen deegaano dhaca dhanka koonfurta dalka lubnaan maadaama ay ka jawaabeen sida ay sheegeen ilaa iy lix ciidankooda ka mid a oo dhaawaxyo ay soo gaareen iyo dad rayid ahaa oo ku sugnaa agaarka dhinaca xuduudda lubnaan

وحو سعاد وشيغي ان مرنبا ايسان دونين ان دغال دقال كسعون اي قيب وحو يري وحان دي رد ساري دوننا ان لبنان اي كفوغاتو او مروالبا اي الالي سوحا سلوني دا قبالكا اساقو عدية ان ايسان حسين ان دقال او ايسان قادي دونين تلابا لغو ايد اي كلا او كدع قودة هان حسب الله وحو شيغي ان سي مسوليات اي ودنيات اي كجرطة او داقميان الاي حد waxaa kaloo intaa uu raaciye waxaan ilaalinaynaa xeerarka iyo qawaaniinta caalamiga israilna waa inay joojisaa daandaansiga joogtada ah ee ay ka waddo koonfurta lubnaan ugu dambayntii waxa uu sheegay haddii dagaal uu dhaco in ay diyaariyeen qorsho deg deg ah oo muddo saddex bilood ah siduu hadalka u dhigay waa markii ugu horreysay oo hadalkan uu jeediyo raiisul wasaaraha ee lubnaan iyadoo ciidamada xisbullah ee ku sugan dhinaca ee koonfureed ee lubnaanna <laughs> tan iyo dagaalka markii uu bilowday ay gantaalo ku garaacayaan fariisimaha israa'el sidoo kalena ay burbureen adeegyo badan oo isgaarsiineed hadallo u dhigmo inaysan dagaalka ilaa iminka ka qaybgelinin hore ayay kaga soo baxeen hogaanka xisbullah dowladda sacuudiga diyaaradii afraad oo gargaar sida ayaa y usoo dirtay marinka qaza diyaaraddan ayaa kasoo dhaqaaqday garown diyaaradeedka keen cabdallah waxaana la sheegay inay ka degtay ee dhinaca iyo masr gaar ahaan magaalada alcariish lagu magacaabo si gargaarkaasi loo gaarsiiyo marinka kaza mas-uuliyiinta cisbitaalka alqudus waxay shaacay ka qaadeen gebi ahaanba in albaabada in la isugu laabo aysan waxba ka dhinayn sababtoo aba yiraahdeen korontadii iyo shidaalkiiba ay ka go-een guud ahaan cisbitaalka alqudus وزارة عفمات كاميرة غزة يا سودة كاواحد شعي كقادي، إن لبرتيل ما ميسرة، داك شعبها أو سكودة يا إن يعني كدة قاقان ديسمها إزبتال كالشيفا، قهر مسؤولين تي الجور كاللغور، گلي يدك كاكوسوان، إن إبحي كران هدي أيدون يا يعني أو إي آديا يعني دينا عاكون فريدة أميركا غزة، أفايان أو هادلي، وزارة عفمات كا فلسطين يا سوشي كالجزيرة. وزير الرماه دي بد ايه فلسطينيين تنوحوا يلين نتنياهو وحوا دون انه قرب ايه هذف كي ويقوم ضدك شعبك وزارة ده الرماه دي بد ايه فلسطين عيال سيوه وكلاش يقتين رزلو زارة نتنياهو ودون ايه انه حقيقي جيه وجيه دوين ايه مضى ضدك شعبك اه يكون والمارين غزة guudahaan waxyaabaha kasoo kordha xaaladaha guud ee dagaalka ee seeriga digniinta ee laga maqlaya magaalada eshkool gaadiidka tirada badan ee laga gubay ciidamada israil ee kusugan dhanka xuduuda lubnaan iyo gantaalada ku dhacay qaar kamid ah magaalooyinka dhanka koonfureeda ee dalka lubnaanba barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha allah waada mahadsan tahay